kaligaa ma tahay? Haa, kaligaa ahay, laakiin dhibaashina haddii ma talaya. بسم الله الرحمن الرحيم تي حلم كوكو يرات انا نداوي سرايا وسوك بسم الله ادم خوصن اسوا سو تاعك انت هي ان لا ان لا رجعوا ابو بخوصن اس الحلقه قاعد لا غير سي محا قاعده قعيال غليسا لكن هاي هرت حلم حد على فيك اسلام مركن واسك خيرتي هرت حاله هرت ناغلاند هيردو الى كتحدرات كوده هاي حالة برانكي أريد أن أقول سمينا يورتا جعلك أغلو قرتزين أو غالان ربي فاميسا إنه أديك برانكي كاتبت سومالي محمد فيري سومالي محمد سومالي محمد فاميسا تظهروا عاركي حتى قل صفرنا ووين واريد أن أكره أشوف من أدام كوخ أركون دو أركنو قلبي قضى برانكي كينا إنعاب كجرا تدك تسوش فاتي لك بحي كجاوي هاتو ما أقارا إنه جيدو دي حرانا كعبسو دورا markii indhaha lagu hayo horta barnaamijkan waxa uu talagalay barnaamijka 24 saacada uu talagalay in aadiga waxaan rabay qalbigaaga aan fiiriyo in aan arkaan horta naga aan dheerada tahay ma i blog gareeyay aan alaab mustaqbalka aan fulo balka tiktok aan fulo midheen midbi still waxa soo talbad hadda soo qabtay fahmiisa horta intaas aan kugu qiyaasay anigana waxa waay I'm big single hayse kin marnabo kayn ago aniga nimankan aga qabo nimankan aga ka dib jiito ma aniga shock aga qaba ma fahmi wallahi ma ilaahay ku dhaartay wallahi brankeed wallahi ma ilaahay ku dhaartay ya kadu youtube brankeed ayay maatay ya kadu youtube ka quiz inta lay maat tiktok aniga bismillaah aniga hadda waxa wa brankeed ay fadhiyaan tan mid yar ay noqonaysa ku ka badan soo socoteer kale ani Soomaali waxaan leeyahay mid qara social media inta nooshahay wuliga ana haamin boqol mar aan dhahay haddana ku celinaya anaan wuxuu ka wuligin ha aamina haddana ii sheega ee social media waxa soo waa aragtay ma aanay haddana ii sheega yaa abu ha adeemo baanta adeemo waa ahdaarti gabadh wax la yaab hadda shaqo jirta hadhow soo maraysa xaafada gabar asxaabna waa codkeeda wala gartaan fahmiisa tan igu xumeed ma taqaanaa gibada wallahi beeku mise luuq inta la soo galay caynaay codkeeda inta la gartay ninka maxaa uu gareysa ku qarkood xilliga mid qara qarkood xilliga mid qara ninka wala abiisi saara la yeelay inta ka dhacday you know wixii waxba ka jirin laakiin haddii ka jir leen maxaa sameeyay laayn saas lagu amir laamiya meesha aad asxaab ma la isku falaa tiktok tiktok mi waxa kaga horaysmiya xalugu iyo buskud ma lagu soo dhaweeyay ee buskud ma lagu soo dhaweeyay tiktok ma ka soo gashay no ay iyo qac iyo dagaal iyo in lagu caayay in lagu rifal lagu soo dhaweeyay ma ta qoral badan horta ka furnaa wiilkii alaabta wallahi been alaa ay ana bambers aad beddel waxay ugu dambeysay wiilkayga orodka ay leere maasha kaasa ugu dambeysay fahmiisa bambers ka waxa uu duwayeen kana hadoo maanta laga falanqeynaa ii kaas waxa uu duwayeen kaas de waa wadaada dhashay moogtay laakiin waxa la dhahay darbi kabood waxa la dhahay waxa aragtay garo farta dadka badan waxa ay mid qana aabahaa ayse ilaahay baan kugu dhaarshay tiktok live meega aad lagu caaya qofka wuu ka fakan kartaa deema cilin kartaa moqto waxna ma sameeyaynaa jooj ma dhigi kartaa moqta qofkana afkiisa saala wuxuu ka fakan kartaa laakiin meeqa aab la caayo aragtay meeqa aniga kula hadlaa meeqa hooyo caaya hadda meeqa meeg isku qaadanaa hooyada dhalada kula soo siitay ka dhacda ah Soomaalida ma ka qaarij qaa maxalla qir jaban maxalla ma taqana wallahi billahi taala hooyada balka aabahayga caayse intay ka dhacday suk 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 farta farta horta ku soo xasuusina maskaxda aad dib jira u sameena update kale shoo gaaray yusuf wasaf gree aniga meesha aan ku soo fikiray aad qofey maxay leedahay suug abo suug adey wali abo scan ma lagu marsiinin suug boobsiiskaas maxaa adey suug war inta iga aad inta aan ku qoray isug isug magacaaga la ku qoray wixii ugu horeeyay oo soo baxay waxaas waa horta maanta qofka aqoon ma lahaan aan ku dhahay ku qabriyash ku jiraxta oo ku soo qaateen maana homo gaasud dir waxa way wiilka ku taqaan in jaajra soo qabsanaysid
يا ايه سوق بالقضية عيني يا ما انا جوا بلا يجي تفاي ايه سوق بال وعلي وضعي ما يتعلي انا هو بكي يا بي وضعي الله سبحانه وتعالى محرطة إنما شكاش الجعل ولو تحسسين إما مد أوجي اليخل صار فرده ولو تحسسين ما عليك صديقي يقول حاجة وحي إذا نصيب ترى ما هو عبير هذه شك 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 تقبل راح نصير هذا وسمين هاي محاكو هاي الكياب وكل لعيب الدخان قطع وصير بربلك ايه هو وراي الكلام هذا انا ما حاب اسوي هنا منطقه انا فيري مخالف الدت هنا انا مخالف وحا اوري ما قرينا وبرانكيان 1 و 2 في سنه ودا وحا او تلقى منطقه انا دت نوع انا علاش كبكو اناس يعني برانكا كاين انا ريف انت هذه من دت بدل دت بدل والله متى صار صائح كلها على الحروبينا ها انك يا لو كور اماضي ني هاي أضي ماشي خير كوضة تيك توك مكت ماشي خير كوضة تيك توك مكت قانا أسرع نين إنك صدوق أي حبيب والبخل كيسة سعرني خف خير كوضة تيك توك مكت قانا أرت سو مال بأني ما كيال ميسا كنتن كنتن كدولار لو ديرايو كنتن كنتن كدولار لو ديرايو أو صدق ولا ده أي نكمة ويلسين أر تيك توك قف خير كوضة مجرو أنا رمني شيء جاي تيك توك قف خير كوضة مجرو تيذا كلا تعرف إني ما كيجي صدق ولا الله عسما يا بكيا هو باني يا انا كي اسو دبل لا ام سوري انا كي اودي اشال ما شيكايستو يو سوق فا هذه رادينه انا وكلا اسدن على شيكايست انا وكلا كغدو بعدي كغدو بعدي اودي اشال ما شيكايسته دان يرد الله حسا واي واك خم هي اه سيك فرينتا سو جود بي دغاي سي سوق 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 انا مش خاف من ما كان ما لا لا كي شوف ام سريه ورستي واحد قالك يا عدين في سلوى دوري ازدج عن شاشه لي هذه Can you end this? انت صاريني صاحب شيكه كوكايا شيكادان الا حد دد بدن او امن الى اجر هورتو اني برانك تاي ان كليتو لا هورتو والله وبالله وطلع سمغه عليه مانو والله وبالله وطلع يا كدهي horta ee waxaan ku tiimeenay kalsoonida ugu dhexeysa jacaylka iyo qirtid ee ilaahay barnaamij markuu aan sameeynaa oo branch aan ugu talagalay fahmaysa taas markii la soo gudbo Soomaaliyo dhan ku sameeyay barnaamijka Soomaaliyo dhan uu ka qaraxay adey way ka gudbisay ma garatay si aan hadda aan soo garaa ku sheegay ma garatay yaani waa saacadeen oo yaa xayisin yar sameeynaa waa tinjer iyo maxaa la dhahay mintidaasi afaaha isku darsada haye ku socdo marka Soomaalidan waxa way dadka laga beeray waxa way dad ba aqal ku galayaal ah wax fahmayaan soo marka intaas aan u socono wariis iyo xaalad gabar adiga hadda taaniga waxa ay ina dhacsiin rabtaa oo ugu leedahay arintaas waxa u sameeyay waxa ahayd jacaylkaaga awgis inaad jeebiyo horta somehow anigu guri shaki ugu jiro you know sababtu shaki ugu jiro aan qancay sababtu shaki ugu jiro ku sheegayaan horta life-ki labaad waayo u maleena ku ka leeyta jabri yani adiga dad badan asxaabna la saarnaayeen life-ki labaad isma soo kornu ahay waa isbaranayni waa sheekaysanayni wali xaqdana ma gaarin jacaylka wali ma gaarin moqt markii xaqiiqiyo markii laga hadlo waayo isbarasha socota tah ayadu isbarashadii socoto oo adna da'daada ka hadlaysa adna da'deeda ka hadlayo oo ma taqaanaayay xagee joogtaa ay socoto alu